daawo iyo halku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxda ahlu sunna wal jamaaca ugu weyn yahay macalin maxamuud ayaa ka hadlay qaabkii loo qabtay isla markaasina sheegay inay u tanaasuleen shacabkooda soomaaliyeed warbixin xasaasiya ayuu soo diray isla markaasina telefishinada ayaa kasoo muuqday hogaamiyaha guud ee ahlu sunna wal jamaaca sidoo kale sheekh shaakir ayaa isna dhankiisa waxaa la leeyahay waxa uu wareejiyey dhammaan hubkiisii sidaan hore u tabinay macalinkan ayaa waxa uu leeyahay shacabka dartiisa ayaan isku dhiibnay isla markaasina hadda wixii ka dambeeya siyaasadda galmudug faraha ayaan kala baxnay ayuu yidhi hogaamiyaha guud ee ahlu sunna waljamaaca sheekh maxamed xasan faarax waxaa layidhi macalin maxamuud sheekh xasan faarax ayaa ku dhawaaqay inuu guud ahaan ka tanaasulay siyaasadda maamulka galmudug isla markaasina halkii awal ay dowladda federaalka soomaaliya isjijiidi jireen ama hami oo ku jiray inay ahlu sunna waljamaaca madaxweyne ku xigeen ama wasiirka koowaad ay helaan ama meel sare ay ka taagan yihiin laakiin iminka markii la qabtay kadib ayay ka tanaasuleen macalinka ayaa ka tacsiyeeyey dadkii waxyeelada kusoo gaartay dagaalkii 24 saacii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi ee dhuusamareeb waxaana uu sheegay in ahlu sunna aanu ahayn urur ama dad banaystay dhiigga muslimiinta gaar ahaan reer galmudug ayuu yidhi macalinka waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in dad shacab ahay ay ku dhintaan dagaalka marka kale wuxuu yidhi mar kale dhaca magaalooyinka galmudug oo ahlu sunna gacan ku haysay islamarkaasina ay marnaba dhici doonin wuxuu yidhi waxaan ka tanaasulayaa go-aankeenii siyaasadeed ee hogaaminta galmudug innagu diyaar uma nihin oo yidhi mar kale dhiig daato ama bulshadu iska hor timaado waxaan u taagannahay doorkeenna diimeed iyo caqiide ee ahlu sunna waljamaaca oo aan usii taagnaan doono ayuu yidhi hogaamiyaha sare ee ahlu sunna waljamaaca macalin maxamuud masana magacii lagu tartamayo ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo markaan aragnay waxaan bistuusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhigannin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon ee aan ogolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha ahlu sunna waljamaaca ayaa kusoo aadaya xili madaxii xukuumadda galmudug sheekh shaakir oo isna sheegay in mas-uuliyadda ammaankooda dhammaan tan magaalada dhuusamareeb gaadiidkoodii iyo hubkoodii ay ku wareejiyeen taliyaha guutada 15-aad jeneraal mascuud maxamed warsame oo ciidamadiisu ka qaybgelin dagaalkii shalay iyo habeen hore ee la galeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ahlu sunna waljamaaca asigana bannaanka uu ka taagnay jeneraal mascuud ayaa ah taliyaha ciidanka la qarameeyey ee ahlu sunna waljamaaca wuxuuna hadda hogaamiyaa guutada 15-aad qaybta 21-aad ee ciidanka xoogga dalka waxa uu tanaasulnay oo yidhi shacabkayna markaan aragnay in dhib badan soo wajahan yahay ayuu yidhi sheekh maxamed shaakir isla markaasina sidaas isdarteed ay isku wada casileen si kastaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaan la ogeyn qaabkay ka yeeli lahaayeen madaxda inay dhuusamareeb kusii daayaan inay xamar usoo qaadaan isla markaasina halkaas ay ku hayaan waxaa macquul ah haddii si toosa loo fasaxo inay dib isku soo abaabulaan dhinaca kale xildhibaan mahad salaad oo dalka turkiga jooga ayaa kasoo hadlay dagaaladii isla markaasina filla soomaaliya dhegta dhiigga u daray wuxuu yidhi mahad salaad galmudug ha loogu turo yidhi colaad laga soo abaabulay filla soomaaliya isla markaasina loogu talagalay ree galmudug in dhulka lala simo xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda dagaaleed ee ka taagan magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ama iyo galmudug mahad salaad ayaa mar kale u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gudaha degmada dhuusamareeb isagoona ku dhaawacay ayaa layidhi ama dhaawacyadii u rajeeyey caafimaad deg deg ah raggii ku dhaawacmay isla markaasina yidhi waa wiilasheynii dhallinyarada ahaa ee la qalday dhammaantoodba isla markaasina la yidhi la dagaalama shacabka ree ahlu sunna isla markaasina ayaga naftooda halkaasi naftooda ku waayay qaar kalena ay dhaawacmeen sidoo kale wuxuu qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka sheegay in laga baaqsan karin dhibaatada iyo dhiigga ka daadanaya halkaasi isla markaasina tahay mid ay dowladda federaalka soomaaliya dusha u hudanayso xildhibaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in dadka reer galmudug loogu turo colaad uu sheegay in laga soo abaabulay filla soomaaliya haddaba qoraalkiisi waxa uu ka mid ahaa wuxuu yidhi intii dhimatay allah u naxariistinta dhaawacahna allaha u booya dhagayo ayuu yidhi dhibaato laga baaqsan karin ayay ahayd tii ka dhacday ama ku dhacday dhallinyaradayna sidaa bahalnimada ah loo daadiyo nasiib darro ayay ahayd uu yidhi ayaan u arkay inay magac iyo mansab ee ku gaarayaan dad wuxuu yidhi
daadinta dhiigga walaalahooda waxayna aaminsan yihiin wiribeynta iyo ballanqaadyadii aan jirin ee nabad iyo nolol laakiin mar aan dheereen ayay ogaan doonaan ayagoo kulansaday talola'aanta tabarla'aanta walaalla'aanta wuxuu yidhi wiil la'aanta walaalla'aanta iyo wax loo sheegay oo aan jirin culimmada waxaa leenahay oo yidhi dad wuxuu yidhi dadaalkiinii iyo deegaankii aad u soo shaqayseen wixii aad saxdeen abaal ayaa la idinka hayaa oo yidhi ilaahay agtiisana ajar ayaad uga helaysaan insha allah ee sabra waxaana la gaari doonaa maalin la idinkugu garab doono muxuu yidhi maalin laydinku garaabi doono inaad dad badan ka saxneedeen ayuu yidhi waxaa mar labaad ku celinayaa in dadka uu yidhi reer galmudug loogu turo colaad laga soo abaabulay filla soomaaliya dadka walaalaha ahna aan lakala dhexgelin ama lakala dhex dhigin oo yidhi fidno qabiil iyo wuxuu yidhi mahadhooyin aan la mahadin ayuu yidhi si kastaba hatee filla soomaaliya iyo waxa uu ku eedeeyey inay gebi ahaanba doonayso reer galmudug inay isku burburiso islamarkaasina halkaasi dadka burburinta doonayana ay dana gaar u fiirinayaan halkaa naga daawanaysaa waan calan sida media fadlan nala joog dhinaca kale maxaa sababay in maanta awoodaha caalamka iyo diiradda ay diiradda soo saaraan soomaaliya islamarkaasina usoo tafaxaydaan kolkii laga helay khayraadkii adduunka ugu badnay toddobaadkii dhowaa soomaaliya koonfurta soomaaliya iyo waqooyiga waxaa ka dhacay doodo qaran oo haddana waxaa muuqata in ficil celinta siyaasadda dad badan tashwiish ka gelisay halka loo socdo waxaa layidhi ergega gaarka ah ergega ruushka ee soomaaliya iyo jabuuti ee u fadhiya magaalada jabuuti danjira mikhail kolonofanof ayaa beeniyey in dalkiisu danaynayo inuu saldhig ciidan ku yeesho degadda berbera intaasi wuxuu raaciyey in moscow waxuu yidhi wax wada hadal ahi gorgortan ahi intaasi ku saabsan aysan mas-uulintaasi khusaysa la yeelan wax yar ka hor hadalka diblomaasiga waxaa magaalada addis ababa ku kulmay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo madaxweynaha somalilan muuse bihi cabdi kulankaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay tallaabo muhiim ah oo xasiloonida iyo nabadda dal iyo dadba colaadiiba rogaadisay laga gaarayo xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka mike bobio ayaa maalmahaasi booqasho ku tagay magaalada addis ababa ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha abiy ethiopia abiy axmed arrimaha soomaaliya waxaana muuqata in maraykanka uu culays militari siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba dul dhigay in xasilooni iyo nabadba loo helo soomaaliya haddaba su-aasha waxay tahay waxaan maanta dib u soo cusboonaysiinaynaa ayuu yidhi muhiimadda awoodaha caalamka ee geyiga soomaaliya in muddo ah soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed oo toosa lama lahayn moscow waxayna ku jirtaa xaalad caraqaboojin ah kadib markii midowda suufiyeed uu dagaalkii 1977-kii kala saftay ethiopia xilligii mingiiska xayla maryam xiriirka ruushka iyo soomaaliya ayaa mar walba u jihaysanaya dhinaca maalgelinta ciidamada qalabka iyo aqoonba hase yeeshee burburkii midowda suufiyeed kadib waxaa muuqata in moscow ay dhabarka u rogotay geeska afrika inkastoo degadda berbera ay u lahayd astaan muhiimad ah ruushka wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo rogaal celiyo dalalkaas oo koraya gaar ahaan geeska afrika kadib markii dalalka reer galbeedka ahi ay kusoo rogeen cadaadin iyo cunaqabateen dhaqaale oo ay sababeen oo ka sababeen arrintii ukraine falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in moscow si istaraatiijiyad ah waxaa layidhi si tartiib tartiiba u buuxinayso doorkii maraykanka ee qaaradda afrika shirweynihii maalgashiga ruushka iyo afrika oo ka dhacay magaalada sookiya oktoobar 24-kii 2019 oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 43 hogaamiye afrikaan ah ayaa lagu soo bandhigay maalgashigii dhan 12.5 bilyan oo doolarka maraykanka waa in ku dhow 13 bilyan oo doolarka maraykanka u jeysan dhinaca hubka sahminta iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ah galluumaysiga iyo beeraha shirkada waxaa layidhi shirkada rosatom ayaa qorsheynaysa in dalka ethiopia iyo masarba ay ka dhisto saldhig waxaa layidhi saldhig ay ku shaqaynayso tamarta nuclear powerka sidoo kale ruushka wuxuu uganda u dhisayaa warshad sifeynaysa batroolka weliba iyadoo bangigeeda international agency of moscow u maalgelin doonto 2.5 bilyan oo la damacsan yahay dalka nigeria guine iyo congo ayaa layidhi si kastaba hatee dowladahaasi ay dowladda ruushka ayaa waxay rajaynaysaa inay arrintaasi maalgashi weyn ay ku samayso yuusuf garaad oo falanqeeya arrimaha afrika ayaa rumaysan in moscow aysan deeqsi ku ahayn bixinta gargaarka balse ay maanta afrika la garab taagan tahay maalgashi toos ah oo ka shuruud roon tan reer galbeedka yaali waxaan marag doonta ah in afrika oo las waxuu yidhi
in afrika la saadaalinayo inay 2040 ka hor tirada dadkeeda uu kor u sii dhaafi doono 2 bilyan oo qof oo tahay suuqa awoodaha waaweyn ee caalamka u tartamayaan inaysan fursadiisa seegin. Waxaa muuqata in midowga yurub iyo afrika diiradda saaraya inuu uga helo fursado dhaqaale oo cusub kol haddii ay dareemaan in Britain, UK iyo Mareykanka ay meel cidlaha ugu dhaqaaqeen Ruushka iyo Shiinaha ay dardargelinayaan tartanka ay sameeyeen tartan ay lixaad leh oo ku yeelanayaan qaaradda, taas oo ay arkaan inay ciriiri geli doonto maadaama Afrika ay tahay noqonayso 2 bilyan oo qofood islamarkaasina dhaqaalaheeda lagu tartamayo. Si kastaba ahaatee, dib u soo cusboonaysiishaha danaha Moscow ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu walwal horleh kusoo kordhinaya diblomaasiyadda Mareykanka, taas ayna la filayaa inay ka kalaftay Washington inay cidna ku helaynin xal u raadinta Soomaaliya oo ay weligeed u haysatay inay tahay xirmo u gaar ah. Safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho danjire Donald Yamamoto ayaa yiri, waxaan ku dadaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga, loo horumarin lahaa danaha istaraatiijiyadda ee Mareykanka, loona taageeri lahaa wuri nabadgelyada guud, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo yoolka himilooyinku yahay horumarinta dhaqaalaha. VOA News ayaa sidaasi daawacday. Si kastaba ahaatee, arrinta Mareykanka iyo Ruushka iyo qaaradaha Afrika ayaa iminka Soomaaliya usoo jeestay, islamarkaasina waxay doonayaan inay khayraadka Soomaaliya usoo burqaday ee ayagana ka faa'iidaystaan.